Halka waxaan doonayaa inaan in yar ka yar taabto maaragta ma awliyada Soomaaliyeed cajilada waan soo dhigay maaragta ma meesha playlistiga xaggana waan soo dhigi doonaa hoosta maa descriptionka odagan ka sheekeynaya maaragta maaha awliyada Soomaaliyeed wuxuu ka sheekeynaya waa cajiib weyn oo waxani waa run weyn wax beena maaha dadkan waxa weeyaan waxaa dhalay waa shayaadiintii carabaha ka yimiday ee maaragta maaha booga gandhi dadka akhristaan ku odhan lahaa siday u faafinayaan shayaadiintan iyo siday maaragta maa uga yeedhayaan maaragta maa shayaadiintan jibinkan iyo maaragta maa bariga dhexe ayuu dadku u sheegayaa marka waxaan shayaadiintaas oo dhan baa dhashay waxan marka waxaan uu kuu sheegay uu kuleeyahay maaragta maa qasaduu ka sheegay waxaan waa run weyn waxaan taariikhda markaad soo eegtiin timaha waxaan dadkan caruurtan ay siinayaan caruurtan ay qaadanayaan waxa weeyaan ku sheekeynaya kuli laba islaamood baa yimiday maxay sheekhaas maaragta maaha xadhig buu siiyey mid way qaadatay tii kale meel waxay ku tuurtay webiga caruurteedu wuxuu kuleeyahay waxaa qaatay maxay jaxaaska tii kalena wuxuu kuleeyay caruurteedu waa caruurtaa uu ay samaynayaan waa caruur waxa weyaan waa jibina waxaani been maa waxaan cayayaankan midmudugwee duulaya ayuu kuleeyahay ayaa meesha kawala dhex buuxa oo waxaan waa waxaan dhaadheere mid mudugwee lagu leeyahay maaha the shadow people waa jimin weeyaan waxaan oo dhan bay wala daldaleen wuxuu kuleeyahy askartay ka buuxaan diinta aabbahoodusuyn waxaanbaa soomaalida cunaysa 30 kun sanada dadku waxay moodayaan inay isdagaalayaan dad caadiya iyo insi buur maa waa shayaadiinta maa islaynaysa waxaan baa islaynay oo kitaabku uu qabanin kitaabkan ay kuleeyihin muslim baana waa tawxiid weeyaan kitaabu ilaahayna siiyey kitaab keliyaatu ilaahay noo soo dejiyey waa been weeyaan waa bug falaqiya weeyaan waxaan dhegeystay ninkaa suudaanigae maaragta maaha saaxis sixiroolaha wuxuu kuleeyahay haddii aad doonaysa inaad awliyada noqotid allaah waa inaad beratid falaqaa ku dhex jira buu kuleeyahay buugga qur-aanka waa buug falaqiya oo wala iska wala garanaya buugga yuhuudda ay waxaan waa falaqii la yidhaahaa kaabalaay waxbaa la yidhaahaa kani maxay ahaydeen masiixiyiintu waa buug falaqiya cajilad baan soo dhigay gabadh masiixiyadu carabada oo kule maaragta maaha jimanka ayaan maxaynan ugu isticmaalnaa kanina waa buug falaqiya diita abiyos kama duwanaane kuwa kale oo waxaan meelahaaba iyay wax ku sasameynaya kusoo baxeen waxaan waa la iska garanayaa waxaan maaha waxa qarsoon waxaan baa meesha isku cunay waxaan baa meesha isku dhaldalay waxaan baa meesha maxay soomaalida wala cunaysa waana wala isku wala mid kani iyo ka maxay boqolaal firiq bay kala leeyihin sida jimanka iyay kala leeyihin boqolaal maxay qabiilo oo saa isku cunayaan si ka ugu cawaanso waxa ugu cawaansoma waxaan soomaalida ayaa lagu leeyahay anuu ma garanay waxay san u noqdeen waxa ugu cawaansan waa waxa soomaalida xataa maa afghanistaanka maaragta maa ay ka buuxaan baa lagu leeyahay san uma cawaansana waxaa dadka afghanistan lagu leeyahay lasoo maxaa dagaalad isu soo hayay shayaadiintan iyo dad kale ay kusoo dhex jireen waxaa kula 2500 sannadood bay meesha la haystay ma arkaysid dumar saa loo cunayo wala gariinayo maaragta maaha maxay isha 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 sixir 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 oo maaragta maa xerakubada ku dhex jira waxaa ma jira xataa macayamantan maaragta maa saa dadka loo leynin sado waxaan kama arkaysid mase meeshan waxaad moodaysaa inay diinta aabbahooduusan ay u tahay maaragta maaha maxay ahaydeen maxay saldhig oo kale siday gabadhaar ay sheegtay gabadha shaydaamada ay sheegtay maaragta maaha reym ay ku leedahay war adduunka wixii maaragta maaha jimankii ee maaragta maa qushaashka iyo qurunka wada u dhanba xagga isku yimaada ay ku leedahay waxaanu waa run weeyaan markuu kanu soo baxo dibadda usoo baxo uu xaggaa ku dhaldalo si daaweegu dhagaysu wuxuu kuleeyahay islaamaha macawisa siin jireen buu kuleeyahay ma waxba isku warqori jireen xaggaa tag waa qaadiriyadii weyn caruur bay ku dhalaysaa waxa ay dhalayso waa shayaadiin diinta aabboodusa wa waxaa marka aad meelaha wax ka sheegtid maa qabiilkoogii iyo wax ay jecleyn way soo duuleysaa diinta aabboodusa dhakaday kaaga xaaraysaa dho maa lagugu yaacaya marka dadku waxaan u sheegay waa waxaan weeyaan waxa meesha dadku ku dhex jira xerta sheekha isku sheego xerta balaayaha isku sheego xerta wareefa isku sheego diita aabboodusoyn boqolaal maqaam bay kuleeyihin meel kasta maqaamay kuleeyihin meel adu aad arkin dhul midmadow bay galaan meel waxay galaan maaragta maa cadaadkaaba lagu fadhiisanaya adu aad arkin
san soo sheegay dad waxa maahay in ayaa jiro maaragtay ma Mareykanka waxa yiraahdeen waxa maaragtay waxa ugu magacaabeen MILAB military abduction iyo waxba yiraahdeen mise waa askar waxa ku qaadanaysa Mareykanka oo Mareykanku waa askarta adduunka ugu baahan lacagta badan waxa soo oranaysa ha kani diinta aabi was waa askari ma ah waa askar sikra askartooda orodo swag waa cawaan weeyeen marka kale maaha waxaan ma sidan Mareykanka wato diyaaradan casri kan waa askari jimeed weyn amba ay jin ay dhaleen oo si kala diitaa boose ayaa lagu soo diray mar ban isir waniyo war waxaan ma Mareykanka ka dambeeyay anigu waxaan mooday inay Mareykanku waxaan ka dambeeyayna cayaan kale Soomaaliya ay ku faafineen adana dib baan u fiirsaday waniyo waxaan maaha Mareykan waa wax kale weeyaan Mareykan hadduu wax cunay dadku dadkiisa buu cunaya 400 milyan oo ayu haystaa dad ay cuni karayaan shahaadintoodu ay u direen ay wax ay doonaan ku sameyn karayaan muxuu ka maxayna Soomaaliga cawaanka ugu tagaya waxaan waa wax kale waa wax diinta aabahood wasooyin kan maaragta ma ay jimanku ay dhaleen ay maaragta maaha meeshan ay ku sameynayaan ay ku cunayaan ay wax ku sameynayaan waa kugu cawaansan weeyaan wuxuu Soomaalida soo gaarsiiyay inuu ka dhigo wadanka adduunka ugu hooseeya xataa maca samad samaawaadku in lama garanay wax kale oo maaragta ma samaawada ka jira marka arladan baad odhanaysaa ayay jirtaa ku odhanay haa waa ilaahay anaku kaliya tu mudna abuuro wuxuu naga dhigay hay arladan maaha abuuraba wadanka ugu hooseeya dadku ugu hooseeya waa Soomaalida titaa boodu soonkan ayaa waxaa soo dhugu wala wacan oo sheekh isku wala sheegay carabaha lagu soo sameeyo cayayaankii maaragta ma kaniifka madu waxaan lagu leeyahay waa waxa weyn waa xaarka maaragta ma marku u madoobaado maaragta ma dimisi waxbu noqdo waa xaarka madu filinka aan soo dhigay daawada phantom waxa weyn waa waxa weyn waa siwirka ka soo baxaysa siwir waxa weyn waa wixii waxa weyn waa guda waa xaarku meesha waa kaniifada maaragta ma tumbooyinka xaarka qaad qaada ayay waxaas ku dhex jirtaa oo waxa la oran jiray dad baaba sheegay waa Beelzebub baladan waxa weeyaan waa the lord of dung waxa weeyaan ilaaha xaarka ayaa la oran jiray waxa waxay xaarkaaba wadataa diinta aabowas way xaaraan ma garanay waxay sidaan waa lagu gud xaaraya waa lagu yaacaya jagagagagaga marka dadku waxaan u sheegaya meelahan bay diinta aabudu si ka soo calanay wala sitaan oo isdaba socdaan sida daawadu waxay ku leeyihiin maaragta cajaladay soo dhigan iyo sida isku daba socda maaragta maaha cayayaanka waa isku mid weyn waxa xashka ay tagayaan sida cayayaanka ayaa maaragta maaha ay socdaan u dawaafaan waxaan waa la is garanayaa meelaha dhagax xamadu ay ku caabudi jireen shayaadin 600 iyo maaragta ma ay jarjar shayaad maxay 300 iyo 600 iyo jarjar shayaadin ay ku caabudeen shahaadintana waxay u kala baxsan waa bidda iyo maaragta ma nasam midba isbedbedelay saab isku bedelay boqor bay leeyihiin oo cayaan oo kala cayaanka maamulay boqorkaaba ayaa amba waxa la yiraahdaa dadkan waxay u magacaaba caaro yiraahdeen waa queen oo kale waxa ween waxa ween waa wax islaan oo kale amba waxa waa shay wax ay maaragta ma ay cunto u keenaan ay wax u keenaan jimanka marka ay ku leeyihin waxay jecel yihiin adorationka waxay caabuditaanka jecel yihiin energygaagaba tabartaada ayba ayaa la nuugaya ay ku noolaanaysaa waxaas siday kani ugu nool yihiin qaarba kuna waxay ku nool yihiin maaragta cabsida qaar waxay ku nool yihiin xanuunka qaarna waxay ku nool yihiin maaragta maaha adorationka maaragta maaha faanka iyo waxaas maaragta ma la faaninayo marka dadku waxaan u sheegayaa diinta aabuduusin waxaan baa ku dhex jira Soomaali marka waxaan kuwan laga yaaba inay ku nool yihiin maaragta maaha maxay ahaydeen cabsida iyo xanuunka iyo waxaas waa waxa waxay dadku u nuugayaan uma joogsaneen ila maaya inta la soo helin meesha waxaan ka soo afuufayaa diinta aabuduusin oo la gubin maqaamadooda la gubo meesha kastay maaragta waxyaalada ay dhisoon oo la gubo masaajid ama ay dhisan maca la gubo u joogsanayaan dadku waxaan u sheegayaa war wixii meelahan garanaya waxay ka soo buufineen waxaan dadku u sheeg salaas kaga qabto.